ان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحان مركله شعبك سوماليت كور جلينيا ان ما انت سي رسمي شركي اما با شر مدحيدكي ودمده صفك هوري اوغه فرمه مغالده مقدشو او غورلو بلابن دونو مدحوينياشي شركاس كا قيب جل لها دمانتود وي سو ودا غارين مغالده مقدشو waxay kale yihiin madaxda dalka soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed saddexdooduba markii ay kasoo degeen magaalada Muqdisho waxay kulamo gaar oo kooban la yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya koor intaanu bilaabin shir madaxeedka sidaan hore u sheegnay shirkan waxa uu ku saabsan yahay in wadamada gobolka ay si dhow iskaashi dhinaca amniga u yeeshaan xilli Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah argagixisada qawaarishta Al-Shabaab maadaama Soomaaliya haatan guulo badan ka gaarayso dagaaladaasi waxaa laga fikirayaa talaabooyinka xiga la qaadi doono inay ka mid tahay in laga hortago qatar ay qawaarishta baxsanaysa ku yeelan karaan dalalka deriska sida horeba uga dhacday oo ay weeraro ay dad shacab ku beegsan halkaas uga geysteen marka muhiimadaasi ayaa loo arkay in wadamadani ay isu yimaadaan kana wada tashtaan aayahooda dhinaca amniga ah waayo marka amniga meel iska saaro ama xal laga gaaro waxaa soo baxaysa fursado ah in wadamadani dhinacyo kale oo muhiim ah oo shacabka lagu adeegayo ay markaasi diirada saari karaan sida arrimaha dhaqaalaha arrimaha bulshada waxbarashada isdhexgalka dadyowgooda caafimaadka iyo arrimo badan oo dhinaca horumarka ah balse marka hore shuruud ay tahay in marka hore amniga sugitaankeeda laga wada qayb qaato marka shirkaas sidaas ayaa la filayaa goordhow marka uu bilaabdo arrimahaas looga doodo waxaana ka soo bixi doona warmurtiyeed lagu xusi doono qodobadaasi amniga ah ee ay ka doodi doonaan madaxweynayaasha inta badanna waxaa shirkaasi uu ku salaysnaan doonaa ajendayaashii shalay ay isku raaceen wasiiradda difaaca ee dalalka safka hore oo shalay muqdisho kulan ku yeeshay iyadoo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida dalalkooda aad iyo aad u mahadsantihiin.